se ache na toda força tem para mimada só malila. Que se ache na toda força tem para mimada só malila. Muraasibada ballaaran oo ay nin si fiican loo soo agaasinay looguna dabaaldegayay horumarinta haweenka ee Soomaaliland ayaa ujeedadeeda ugu weyn ay ahayd shirweynaha dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta haweenka ee Soomaaliland. Muddadii ay socotay xafladdaasina waxaa lagaga wada hadlay oo diiradda lagu saaray sidii haweenka Soomaaliland door muuqda oo shariif ah uga qaadan lahaayeen talada dalka, gaar ahaan siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, kor u qaadista waxbarashada, ilaalinta iyo daryeelka haweenweynaha Soomaaliland, ka hortagista iyo wax kala qabashada haweenweynaha Soomaaliland wax kasta oo waxyeelayn kara oo wax u dhimaya horumarka ay bulshada ay la barbar taagan yihiin. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxay ahaayeen kuwa laga jeediyey xafladdaasi. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad, Khadra Cumar Xasan. Waxay ku dheeraatay doorkii haweenku ku lahaa halgankii dalka dib loogu xoreeyey. Markaynu dib u eegsanno amba u milicsanno sooyaalka taariikheed ee soddon sariye in ka badana haweenka Soomaalilan waxaynu odhan karnaa waxay ka soo shaqeeyeen halgankii lagu xareeyey waddanka. Waxay biyaha iyo caanaha daba sideen raggeennii, inamadeennii, walaaladeen iyo dhammaan intii u soo halgantay waddanka. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay haween ay ka mid ahaayeen Luul Xasan Matan, Sucaad Carmiye iyo Sucaad Yuusuf. Dhammaantooda waxa ay si isku mid ah u tilmaameen sida loogu baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda uu hogaaminaya iyo golayaasha qaranka ee kala duwan inay door muuqda ay ka siiyaan haweenka Soomaaliland maadaama yihiin lafdhabarta qaranka. Waxaanay u soo jeediyeen in laga qaybgeliyo siyaasadda dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo wax kasta oo qarankani uu ku horumari karo. Waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga mahadceliyeen kaalinta uu ka siiyey haweenka xukuumadda uu hogaamiyey iyo weliba xeerarka uu u soo saaray ee ka soo gudbay golaha wasiirada una gudbay baarlamaanka. Marwo Hinde Jaamac Gaane, wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay, ayaa haweenka uga mahadcelisay munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen. Waxaana ay sheegtay in xukuumadda ay ka tirsan tahay ay wax badan la qabatay, diyaar ay u tahay in haweenka Soomaaliland halka ay maanta ay taagan yihiin hore loogu sii wado. Marka koowaad, inay haweenku muujiyaan mududooda iyo kaalinta ay kaga jiraan Soomaaliland iyo waxa ay yihiin. Mar labaadka, waa inay si hufan oo daahfuran oo aan wax dhimaad lahayn uga naqsadaan iyagoo tirinaya waxqabadkooda ilaa maantii 1960-kii. Maxamed Kayn Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabooyin wax loogu qabanayo haweenka Soomaaliland ee ku ganacsadan suuqyada kala duwan ee dalka. Waxaana uu sheegay inuu amar ku siin doono mayrada kala duwan ee dalka inay hoos u eegaan oo ay u sameeyeen haweenka meelaha kala duwan ay u baahan yihiin. Annaga kolle colkayagarano qolada maxaan ku nahday ma deganayaasha ma mihine tani maali walba wuxuu waagu ugu baryayo wuxuu gobolku ugu dhacay iyo qof waliba wuxuu qabtayna waa waanka laga warhayaayo haweenkana waa laga warhaya. Madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa codeer ku sheegay in haweenka Soomaaliland ay yihiin lafdhabarta qaranka. Waxaanu u cadeeyey inuu ku faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo munaasabadaasi. waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa oo aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo intiha noolaa oy maanta ku ogi tahay shirweynaha haweenka Soomaaliland ee suuqa. Aad baan ugu faraxsanahay awalku iyo salaamdaan, aad baan ugu faraxsanahay inay gartooda sheetaan, aad baan usuuminayaa inay tabadooda kor u sheegaan oo si dhiiran uga hadlaan madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo cid walba arrintu ku xidhan tahayba inay la hadlaan oo la maqlo. Aad iyo aad baan usuuminayaa, waa ku faraxsanahay.
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo la hadlaya boqolaal haween ah ayaa hortooda waxa uu ka shaaciyay inuu u ogol yahay inuu hoos u eego haweenka dhibaatooyinka haystana uu wax badan kala qaban doono. Anigu maanta waan ogolahay maadaama madaxweynihii dalka aan ahay in aad shaabuga layla dhaco oo la yidhaahdo inta kartaada ayay ka badan ba kordhi oo dadaal oo dhibaatooyinka hortaaga rablaha wax badan ka qaado. Waan ogolahay, waana ku faraxsanahay inaan kuraajoontay. Labo talaabaan qaaday oo itaalkayga ahaa, waayo xeerarka ka waaweyn waxay baahan yihiin babliga dadka oo maskaxdooda wax dhacsiiyo, baarlamaanka oo la mariyo, guurtida oo la mariyo, hawl badan bay baahan yihiin. Mid waxaa soo saray markaan u yar joognay shaqaal gelinta hablaha, waxaan ogaanay hablaha intaan xeerba xanibin dhaqanka xadidayeen shaqatagaan dhaqankeenaaba xanibayeen. Markaa waxaan soo saaray xeer odhanaya hay-adda shaqaaluhu marka imtixaan loo tartamaayo, habluhu waddo gooni ay u marayaan imtixaanka, albaabkana geli maayaan, safna geli maayaan nimada. Meel gaara oo ciddaa imtixaanka qaadaysa ay maraysaabay u marayaan. Feedback baa ka soo noqday, dareen baa soo noqday, dadkii baad kana socday. Xeer wax weyn wadariintu way tartamayaan imtixaanka siyaasadda, ma kala sooci kartid oo labadooba san kartid oo laba xuquuqoodna samayn kartid ayaa soo noqday. Oo distoorka sheegay waxaan ku uriyaa imtixaanka wadagelin yahay nimadii habluhu, maadaama mujtamacaan hablaha loo reebayo boqolkiiba soddon waa inay u gaar lahaada imtixaankaa la gelayo. Imtixaankii la gelayo waa loo tartamaya 30% habluhu horta in kaa qaataan iyo wax ku tartamaan. Waa laga yaabaa habluhu imtixaanada in nimada waa ka wadagelayaan oo akademikra kaga wanaagsan yihiin, laakiin dhaqankeediba haddaan reebaya. Marka laablaab badan iyo wareer iyo si aan loo marin imtixaanka, iminkana gobollada wixii laga soo qaadaya shaqaalaha wadaasaa la dhahay. Ka labaad oo hablu ku ciil qabaa oo mar walba laga cabanayo dhowr iyo toban sannadood waxa weeye waa kuraasyada siyaasiga ee la doorto, dowladda hoose, baarlamaan, guurti, madaxweyne. Iyaga waxaa horta ku bilowray iminka inaanu samayno kootaha way ku leeyihin oo 18. Mudane Muuse Bihi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo sii watay hadalkiisa, ayaa si xeel dheeran ugu tilmaamay haweenka Soomaaliland waddada ay u marayaan inay talada dalka ay ka qayb qaataan. Shirweynaha lagaga hadlayo horumarinta haweenka ee Soomaaliland ayaa ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaanu noqonayaa shirkii ugu horreeyay ee noociisa ay haweenka Soomaaliland ay kaga tashadaan sidii ay talada waddanka uga qaybgali lahaayeen iyagoo mid ah. أحمد سكي داير حسن، ورباهين تغرن كسومالي لان مقالة حرقيسا.